Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kala fadhiga baarlamaanka ka soo jeediyay warbixin ka dhana heshiiska madaxda dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku sababsanaa dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan ayaa warbixintan diyaarisay. Kalfadhigii koowaad kulankiisii tobnaad oo maanta mudanayaasha baarlamaanku ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxaa lagaga dooday qodobo dhowra, waxaana sidoo kale halkaasii warbixinno lagaga dhageystay guddiyada ay ka mid yihiin guddiga maaliyadda, guddiga korjoogtada abaaraha iyo guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah warbixinnadii halkaasi laga soo jeediyey. Anagu waa xubnaha guddiga difaaca ee golaha shacabka iyo xildhibaanada kale ee magacyadooda iyo sixiidooda hoos ku qoran yihiin. Waxaan soo gudbinaynaa soo jeedintan soo socota oo dhac anagoo raacayna dhucda ka soo baxay shir ay yeesheen la taliyayaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, kana dhacay muqdisho taariikhda 15-16 Abriil 2017, kaasoo lagu gurfeeyey qaabeynta iyo habdhiska amniga qaranka Soomaaliya, isla markaana go'aano waaweyn lagu gaaray. Kadib markaan si wacan ku darisnay, waqti dheerna ku bixinay akhrinta qodobada qoraalkaas oo ka koobnaa 28-ka, kuwaasoo ay ka dhex muuqatay in la wiiqayo awooddii ciidanka xoogga dalka, isla markaana si ula kaca awoodihii dowladda dhexe loo weecinayo dowlad goboleedyada dalka ka jira, taasoo keeni karta in meesha laga saaro ciidamadii qaranka ee dowladda dhexe maamulkeeda dastuuriga dalku siinaya. Kadib markaan garowsanay qorshaha dib-u-qaabaynta cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ajandihiisa shirweynaha Soomaaliya ee dalka ka dhacaya horaanta bisha May 2019, lana qorsheynayo inuu ka mid noqdo qaab dhismeedka cusub go'aanada ka soo bixi doona shirkaas, taasoo haddii sida loo qoray loona qaatana halis ku noqon karta halista ciidanka sumcad qalabeed oo midaysan ayna arkaan doonto in dib loo dhiso. Balse warbixinta dooda badan dhalisa ee baarlamaanku muddo saacada ah ay ka doodayeen ayaa waxay ahayd warbixinta guddiga difaaca ay soo jeediyeen oo la xiriirtay qorshaha loogu magacdaray habdhiska ammaanka ee qaranka Soomaaliya oo dhowaan maamul goboleedyada Soomaaliya ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Muqdisho kaga heshiiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi si kulul uga soo horjeestay. In la yiraahdo maanta Soomaaliya 18 loo sameynayo oo dowlad goboleedyada ka imaanay oo 3-3 loo qaybsamay oo xuduudaha federaalka ku xikaanay oo awooddu iska yeeranaya iyagu inay adeejiyaan dalkan iyo amnigiisa maguuge, yaa xasiloonidii iyo amnigii inay soo celiyaan maguuge, haddii xalqabsadayaa dalkan maguuge inay difaacaan. Nasiib darro ayay ka dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyad sheeganaya inay ku dhaqaaqaan ama ay ku dhaqmaan u yiraahdaan tan aan aqbalnayo shirkadanna la tegayna waxay la daa qiyaanada rooba ka weyn tahay. Meeshaa guddiga difaacu arrintii uu ka qabay dhismeedkii cusbaa ee hadda la soo saaray halkaas ayaa lagu soo gudbiyey waana haysatay koobiyadeeda. Laakiin waxaan rabaa maxay tahay qayladaantan guddigu uu keenay sababkiiba waxay la xiriirtaa howlaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saddex shaqo ayuu qabtaa. Saddexdaa shaqo ayaa waxaa lagu jaangooynayaa mar walbana lagu fiirinayaa wax kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la xiriira. Shaqooyinka ugu hor shaqada koowaad waxay tahay ilaalinta midnimada qaranka iyo madax bannaanida dalka ayuu ilaaliyaa. Baarlamaanku ma ilaalin karo, xukuumadda ma ilaalin karto, waxaa midnimada iyo madax bannaanida dal ilaaliya inaan dibaddana looga soo duulin gudahana fowdo intay ku kacdo aan dalkaas ugu xadgudbin waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labo, ilaalinta iyo difaaca xuduudaha dalka waxay ilaaliyaan xuduudaha cirm iyo bad iyo biri inta ciidanka hadda la yidhi waa la samaynayaa waa ciidan xuduudaha gobolada kuwe oo inta badana laga yaabi karo inay ka qayb qaataan haddii laba maamul goboleed laba dowlad goboleed khilaaf ka dhex dhaco inay iyagu qayb ka noqdaan sida haddaba meelaha qaarkood mararka qaar ka dhacda. Dood dheer kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad waxa uu ku dhawaaqay isla markaana baarlamaanka ku codsaday maadaama arrintani ay tahay arrin xasaasi ah inuu ku soo aaday xilligii fasaxa baarlamaanka oo ku beegnaa maalinta biri ah la joojiyo gebi ahaanba fasaxa baarlamaanka si arrintani heshiis cad looga gaaro.
wuxuuna baarlamaanku sii furnaan doonaa sida uu xaqiijiyay gudoomiyuhu ila maalinta xadda insha Allah. Waxa weeye aad iyo aad xasaasi u ah maalinta hor fariqaadka kanfadhiga la soo dhigay waxa gudoon ahaan aanu u aragnaa inay noqonayso mas-uuliyad darro in aanu halkan iyadoo arrinkan aanan la haddayn oo aan yani isfaham dhab ah iyo xog dhab ah laga gaarin inaan kanfadhiga xirmo ay mas-uuliyad darro noqonaysa qaba. Gudoomiye, waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa inuu golo qura lagu waafaqo inaan ilaa iyo axadda aanu dib u dhigno xiritaanka kanfadhiga ka horna guddiga difaaca, guddiga amniga, gudoonka golaha iyo dhammaan sadibaanada dareenaya iyo xukuumadda oo uu ra-iisul wasaare ugu weyn yahay, wasiirka shaqadiigu ku jiro, wasiirka amnigu ku jiro, aanu fadhi ka galno wixii oo xog ah oo dhab ah lagasi soo weydaarsado haddii oo isfaham laga gaaro iyo inuusan khilaaf shareecda dalka ku yaalla iyo dastuurka uusan ka jirin iyo hadduu ka jiro anagoo wax cad hayna aanu axadda isugu nimaadno oo aanu isku waafaqno wax dhab ahna aanu anagoo hayna aanu fasax aanu dalba fasaxa ayaan soo jeedinaynaa idinku inaad nagu waafaqaan afkaartaasna waa ra-yigii dadka dhexdeena ka soo baxay weeye. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faadmo Sheekh Cabdulaadan, Kalsan TV, Muqdisho.